لله رب العالمين والصلاة والسلام على المرسلين. ساكا هالكن waxaan ku wareejinaynaa geerashkan maxamed aadan iyo cabdi qalab mishiinkan oo ah kuwa leydhkana dhaliyaal xakan alaabtan waxaan laga soo ururiyay dad aad iyo aad muxsiniin ah waa qalab yar oo kooban oo isugu jira mishiinkana maxaa weldanka toosiya grinderka waxaa dheer dharkan tuulka dharka uniformka uu gashanayo qofka shaqaynayo overcoatkii bahashii mataqaanaayay koofiyadda protectionka samaynaysa alxanka cablekan ayaa isaguna lagu samaynayaa dheer halkana waxa weeye waa baalaha alxanka dhalaalinaya lagu sameeyo waxa ku jira galaafiski gacmaha oo iyaguna ah baalaha kuwii bilaydhadii iyaguna waxna jarayay waxna alxamayay iyo dirayska alaabtan waxay gaadhaysay ilaa mataqaanay ay soo dhibeen ilaa $3,000 oo dollar saaka geerishka iyo waxaanu ku wareejinaynaa qolada inay ka faa'iidaystaan runtii waa hantidaha Somali Relief Trust ayaa la yiraahdaa wadanka Denmark bayna degan yihiin wadad is-abaabulay oo runtii soo ururiyay lacagta dadkaasi dee annagana nama garanayaan idinma garanayaan dar Ilaahay bay ka tahay inay soo ururiyeen iyaga laftooda in Ilaahay sadaqa jaariya uga dhigo ayaynu u baryeynaa oo ugu ducaynaynaa xasanaadkooda aakhirana Ilaahay inuu ugu buuxiyo iyaga iyo dadkii soo ururiyay dadkii jeebkooda ka soo saareebana Ilaahay wax soo ugu bedelo maanta waad arkataana wax badan bay anfacaysaa alaabtaasi insha Allah ta'ala mid nolosha dadka kor soo qaadana way ka mid noqon doontaa inka masruufaan oo wax ka taraan oo gacan ka siiyaan ayaa iyadana loo baahan yahay waxaa nala jooga gudoomiyihii degmada Ceelafooyn oo isaguna kelmadiisa kulay oranaya joogan taakula uu ku wareejinaya geerashkan ilmatarab Ceelafooyn yaala kirkan alxanka ugu weeyay mishiinka alxanku iyo qalabkiisii kale wax lagu alxami jiray oo u dhan ayaa waxay ku lagu wareejinayaa Cumar Jaac Faarax oo kasoo kamid ah qaybta taakula ayuu ku wareejinayaa geerashkan Ceelafooyn oo leeyahay ilmatarabi geerashkaas oo runtii intii laga furay magaalada aad iyo aad magaalada wax u taray iyaga ka faa'iideystayaasha laftigoodana runtii door weyn ka qaatay magaalada markii hore geerashka horeeyay ma lahayn runtii gaadiidka ma lahayn runtii aad iyo aad iyo siteen iyo mid umadu keentay iyo mid wixii la iska caawistay oo dhanba magaalada aad iyo aad bay ku liibaantay caawimadan maanta oo keenay Cumar Jaac Faaraxna uu ka sidoo taakulan waxaan leenahay way soo gaadhay geerashkan wayna gudoonteen waxaan leenahay waxa ay wax ka badanna way u baahan yihiin ha lagu soo caawiyaan leenahay waxaan kale oo runtii aad u soo dhaweynaynaa yaqaamiinta ay degmada yimi aad iyo aad bay runtii degmada wax u tareen waayo degmada gaadiidkeeda waxa loo la qabatin jiray dhul kale ayaaba dowladda alxanka la qaban jiray ama se wixii kale makaanikaaga la qaban jiray iyaguna inta magaalada yimaadeen aad iyo aad baa loogu liibaanay waxaan leenahay xitaa ma suura gasheen xitaa gaadiidkii wadada xitaa ka shaqeynayay wuxuu ahaa isaga laftigiisu kii halkan laga shaqeynayay buu ahaa oo ay hirgeliyeen iyaga laftigooda inay ka shaqeeyaan marka waxaan leenahay runtii aad iyo aad u soo dhaweynaa geerashkan waa geerash muhiim ah cid kasta oo wax ku soo darsataana waxaan leenahay khayrkeeda iyo jaabadeeda ay helaysaa waxaan leenahay wax badan bayna u baahan yihiin oo ka dhiman waxa badanna ha loogu soo daro waxa ka mid wixii kale qof wala kari karo wixii degmada oo dhan ku taakulayn karto ay ka mid yihiin dhiska oo kale meesha ay ku jiraan waa meel cid leedahay insha Allah waxaan rajaynaynaa degmaduna inay u raacdayso meel ay iyagu iskood u leeyihiin dadkuna ku taageeraan oo ay wixii dhismaa ka kaaliyaan baan runtii aad ugu dadaali doonaa deeqdan soo dhaweyna waa gudoomiyaha degmaha ka geerashahaana way guddoonteen waana soo dhaweynaynaa cid kasta oo maqlaysa ama dhageysanaysa waxaan leenahay qof aan loo baahnayn iyo geerashka wixii ka dhiman cid waliba ay soo aan cid kale aan ku haleynay soo taakulaysa ayaan
intaasaan kaga baxayaa xildhibaanka degmada golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland Maxamed Shiraf Faarax horeba ay u sheegeen gudoomiye ku-xigeenka iyo community waxa weeyaan halkan baahi baa tiilay waayo mishiinkii hore qoladan iskoodu haysteen ugu shaqeynayeen waa kaasoo wixii uu fadhiistay marka waa shaqo abuur marka hore iyo baahi degmada tiilay labadaba inay iyaguna noloshooda ka dabartaan baahidii degmadana ay ugu qabtaan wixii awoodooda ah haddii alla ka dhigo baahidu intaa way ka badan tahay sidii gudoomiyuhuba sheegay oo waxaa ka mida dee haddar bannaan baanu joognaaye meel ay iskoodu leeyihiinoo dhisan oo haddii alla ka dhigo ma laha halkan iyagu ma laha marka in qolada deegaankan aanu ka codsanno inay meel siiyaan iyo sidii loola dhisi lahaa haddii alla ka dhigo guud ahaanba dadka degmada Elfay joogay iyo ummadda kale islaamka hayba kelmadaad oonaysa bismillah horta ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala meeshan suukan keenay inuu kulmiyey alaabtan la keenay waxaa jirtay alaab ka horeysay oo anigu keeno oo fara badnayd alaabtaas oo aan ugu talagalay in aan magaalada maganaysan baahidii jirtay markaan arkay dadka jooga ee ila sheegay maganaysan meesha jooga markaan arkay waxa aan hindisay oo aan maganaysan maskaxdayda inaan keeno hantidii aan wixii aan hayay awoodeyda ahayd alxamdulillah rabbil caalamiin ilaahay baa mahad iska leh ilaahayna wuu ila qabtay ka bacdina baahidii jirtay way ka qayb qaadatay ama mid qoys ha noqoto ama mid deegaan ha noqoto ama maganaysan mid qaran oo maganaysan degmada haba ahaato marka horta ilaahay baa mahad iska leh maantana haddii waxna lagu soo kordhiyey oo fakirna loola yimi waanu guddoonnay waana guddoomi doonaa wixii kale loola yimaado wax walbana waa iskaashin baa loo gudbi karaa qof keli wax ma qaban karo in la iskaashado oo fakirka wanaagsan la iska kaashado waxa wanaagsan ee maganaysaa wax qabadka ee dadka iyo dalka wax u qabanaya la iska kaashado ee qof kaliya lagu koobin maamulkana waanu soo dhaweynaa ballanqaadka uu noo sameeyay ee dhulka ah waxa aan rabnaa haddii ilaahay wada laga inuu uga dhabeeyo si dhaqso ah annaguna waanu ka guddoomaynaa weli waanu maal gelinaynaa wixii awoodayada ah waanu gelinaynaa wixii kale naga bataa dee waxaan ama maamul ha noqdo ama hay'ad ha noqdo ama magaranaysaa dadka nala degan ha noqdee dee waanu soo bandhigaynaa haddii ilaahay yidhaahdo qofkii sadaqad la baxana ilaahunbaa ka atarsiinaya ama waxa sadaqad waxaaba ugu filan maanta waddanka wuxuu u baahan yahay ninkii keena oo dadka